madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayay ee ka qayb galay shirka golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa garoonka dancadda ee magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya loogu soo dhoweeyey si ka duwan siyaabihii loogu soo dhoweyn jiray markii uu dalka dib ugu laabto. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa tan iyo markii uu xilka si rasmiya ula wareegay marka uu ka baxa dalka iyo marka uu ku soo laabanaya aysan jirin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya oo uga hortegi jiray garoonka si halkaasi ay ugu soo dhoweeyaan, balse hadda ayaa garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar filish iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee soomaaliya mahdi maxamed guuleed. ka hor inta uusan madaxweynuhu tegin xarunta madaxtooyada ee dalka soomaaliya ayaa madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale waxaa shir ay ku galeen garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya, waxaana guddoomiyuhu uu ka warbixiyey xaaladda magaalada muqdisho iyo xilligan sida ay tahay, sida ay noo xaqiijiyeen ilo ku dhow xarunta madaxtooyada ee dalka soomaaliya. magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa si weyn looga dareemayaa in xaaladda siyaasaddu ay tahay mid aad u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in mudaharaadyo looga soo horjeedo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ay ka dhacaan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya. magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa xaalad siyaasadeed oo aad u kacsan, waxaana jiray shirar isdaba joog ah oo yeelanayeen madaxweynayaashii hore ee dowladda soomaaliya, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeestay qaabka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu wax ku maamulayo. madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ayaa intii uu madaxweynuhu ka maqnaa dalka laga celiyey garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho caasimada soomaaliya xilli uu doonayay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaan axmed madoobe, sidoo kale shir jaraa'id uu qabtay madaxweynaha iyo weliba madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud ayay uga hadleen xaaladda dalka soomaaliya iyo siday u arkaan qaabka madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu wax ku maamulaya xilligani, kuwaasi oo si weyn u dhaliilay. sidoo kale madaxweynayaashii hore xasan sheekh maxamuud, shariif sheekh axmed iyo cali mahdi maxamed ayaa maalintii shalay shir waxa ay ku yeesheen magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya, waxaana socda qorshayaal waaweyn oo ay wadaan mas-uuliyiintan, kuwaasi oo si weyn ay doonayaan inay ugu muujiyaan awooddooda siyaasadeed ee magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya. mudaharaadyo xoog leh ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan magaalada muqdisho, kuwaasi oo laga dareemaya abaabulkooda magaalada muqdisho.